محمد فارح ميقني وحقيها ورفافين تهورور كوابريه نافيين كورور كاسي يديغ يوسف تعالي أقاسمها حرون تقودي ورور كوابري أي كون ورباهيني ذا يكو قبتين مقالد هرقيسي وحا يكبو قاديين شعب كرير سومال لاني قبال لذا دل كوردان سيدا يسوكو صوبحين مدح طابشادي ورور كوابري مضاني محمد فارح ميقني oo reena arinta sharaxay waxa wiiri geesta kale ee gaasimaha guud ee xarunta guud ee ururka waabari mudane deeq yusuf tuale ayaa shaqo reer Soomaaliland ku bogaadiyay sidii kartida lahayd ay isugu soo baxeen madax taabashada ururka waabari waxaan rajaynaya ururka aan afkiisa ku hadlay ee waabari inuu kamid noqdo ururada u soo gudbi doona tartanka doorashooyinka ee loogu tartami doono saddexda kursi ee xisbiyada qaranka ee iyaguna kadib u tartami doona madaxtinimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasi ka bacdi waxaan hambalyeynayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka waaberi gudaha iyo dibaddaba. Waxaan iyagana si gaar ah u hambalyeynayaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dhaqan lixda gobol ee taageerada u ahaa urur siyaasadeedka waaberi. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd aad isu garab taagteen ururka. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii nafkur hurka lahayd ee aad ugu soo baxdeen lixdii gobolba. Taasi waa mahadnaq guud oo aan siinayo taageerayaasha urur siyaasadeedka waaberi. Waxa kale oo iyagana u mahadnaqayaa howlwadeenada urur siyaasadeedka waaberi oon leahay waajibkiinii ayaad gudateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana filayaa doorashooyinka soo socda ee ay xisbiyadu ku tartamayaan sida iyo si ka mug weyn inaad isku garab taagi doontaan urur siyaasadeedka waaberi. Erey waxa uu daaran yahay inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo taageerayaasha urur siyaasadeedka waaberi ee lixda gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka dibaddiisaba. Waxaan leeyahay runtii waad muujiseen dareenkiina iyo isbedeldoonkiina. Waxaan doonayaa uun inaan idinku dhiirigeliyo inaydan ka daalin intiina aan ku baraarugsanayna ku baraarujisaan in dalku u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaasina uu ka midha dhalin karo urur siyaasadeedkaasi waaberi. Run ahaantii waxaan halkan iyagana aad uga mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada urur siyaasadeedka waaberi oo muujiyey karti iyo dadaal badan. Waxaanan leeyahay hawl fiican baa qabateen. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka oo runtii iyaguna hawl adag qabtay